Bismillaahirrahmaaniraxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka hidde iyo dhaqan ee telefishinka Shabeelle TV. Anigu Rasfiic Ismaan Cabdullaahi ayaa barnaamijkan si toos idinkugu tabin doonaa. Inta uu barnaamijka socdo waxaan kaga hadli doonaa muhiimadda uu leeyahay dhaqankeena ama afka Soomaaliga iyo ahmiyadda uu bulshada u leeyahay. Mar walba waxaan idinku wacsunaa dadkan u aragnay inay ka hadli karaan arrimahaasi. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Abwaan Faarax Macalin Nageeye oo ah abwaan dhalinyaro ah islamarkaana curiya maasooyinka islamarkaana gabya ee soo dhow abwaan. Marka hore taariikh nololeedkaaga iyo xilliga aad is aragtay inaad wax curin karto ani iyo daawadayaashan iskeen barba. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Taariikhdaydu ma badna. Ugu horreyn horta waxaan ka cudur daarnahay eriga abwaan. Taariikhda marka la fiiriyo Soomaaligu abwaanku sugaanta mase looma isticmaalo. Abwaanku wuxuu kalaa waay arinimo. Sidoo kale waa meesha carabigu ay sheekh ka dhahan oo kale yani qof weyn taariikh fara badanna hayo taa maana gaarin lakiin hal abuurku waxaa ku jiraa dhalinyarada wax dhalisa isku dayga suugaanin leh waxaan ku dhashay anigu 1994 waxaan ku dhashay tuulo la yirahdo Ceelguduud oo ka mid ah istiididan hadda la kala qaybiyey istiidka loo yaqaano Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo. Meesha ayada waxaan ku qaatay waxbarashadii aasaasiga ahayd dugsiga qur-aanka dugsiga hoose dhexe kabacdi waxaan u wareegay waxaan galay maadaama aanay jirin waddanku waqtigii aniga aan ku rahay dulnimo iyo xaalad sax ah oo lagu noolaado inaan halkan u galo waxbarashadaydii meel kale gedisanaa soo maray meel meesha u dhow ayadana oo calaada dhexda waxaan ka soo dhameystay dugsigii sare waxaan u soo wareegay haddana heerka jaamacadda Muqdisho waxaan ka baxay state bros ka hore kulliyadda dhaqaalaha beeraha saa uma sii fogo inta ayada unbaa ku filan kuley waa mahadsantii. Waa gartay markii kugu horreysay wixii aad curisay maxay ahaayeen? Walaa horta hal abuurku afka Soomaaliga waxaa lahaa kula baxata tiraab tiraabtu waa wax labada qof sida caadiga isla sheekaystaan oo aan lahayn wax la soo xigta ereyga meesha aad doontid ka soo qaato adigoona u fiirinayn waxa dhayso tixdu marka way ka gedisan tahay wax aan ku soo biiray tixdu horta si sax ah marka qofka hal abuurka u yahay waxaa laga yaabaa in laba marxaladood ay ku abuurto in mari asaga uu isku dayo oo waxa la yaaba sugaansteeda saddex howl bay ku dhalataa in howli ay tahay qofku waxa yidhaahdo hidda keentay hiddadu waa in yani qoyskiini hiba qofku ugu leeyahay aa hiddada saas aad ka dhaxasho waxaa la sheegaa haddana inay jirto mid hiba ah hibadu waa in ilaahay kusiiyo oo waxaan adigay ku gaarihiin tu saddexaad baa jirta oo layidhaahdo hawli keentay hawli keentaydu masalan waa in aan dhibtoodo arrin iga hadashayso inaan weligay sugaan iyo wax la halmaalo aanan garan kabacdina ereyadii aan isticmaalay ay isu bedelaan inta ka baxaan godkii tiraabta inta ka baxaan inay tixnooda saddexda arrimood anugu imaatinkay adigu maxaa tirisaa marka anugu waxaa ku jiraa sugaantu way badan tahay marka lahdo tixdu waxay u kala baxdaa ilaa iyo wax fara badan waxaa ku jira gabayga jiiftada urowga shiribka way fara badan yihiin marka intaas baad isku laakiin waa ku jirta inta badan qaybaha gabaygu waa ka gabyaa jiiftada waa ka gabyaa saarka sidoo kale waa ka gabyaa laakiin waxaan u badanahay godka la yidhaahdo jiifsada iyo maansada ayaan u badanahay ogaadkii haddii aan usoo noqo marka beriga aan ogaaday waxaan ogaaday waagi aan yaraa meesha aan ku koray environment wuxuu ahaa aan aad communicationka waxa la yidhahdo ugu jirin marka waxaa dadku waxay qori jireen warqado si isu gaarsiiyaan fariimahooda waxaan ku fiicnaa marka xasuustaydii qoraalka inaan wax qoro anoo yarba waxay iimaan jiray dadka dhambaala isu diraan kabacdii waxay ii sheegi jireen waxa aan qorahayo
أنا أقول لك أنا أقول لك هاس عتيم ركن له إفرين لجوديو حدام سوق عتصال انتظرت إعلان قلته وحقدنا كوسمي وحالي هذا أفكو سماري إيدان أما كوسار بذكر يمكن كحيو قانا قار عن هاي سكده هانو قار نمرق هاي سكده هانو مركا هدي أنا انتظرت سوق عت إيش المرق الله المر نمر سوما سوقات مركا وحالك أفكو أفكو كدوشي يسوع تقول هذا يسوع وماشى بيسو أو سير السحلة أورلاندو. مركب حليب هاي إن أف إيه حكومة ذكرته. كاسا مركب فيها هاي عادوا جالان هاي إن رغم كي أف كنا قلنا أيه قلت هاي إلي أيه إن قط ماشى أوصل ريس. تاسا سويس. وقرتي تحدا إيمان سوين كي جوايا ذاترس أنت أنا جود قلن إيه مدام برامج كان ويا هاي برامج هدي إيه دخنا إن inno soo koobi kartaa warbixin ama ahmiyada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed u leeyahay ee urtiyota dhaqanku waa erayga dhaqan afka Soomaaliga kala fiiriyo waxaan arigu aqaanaa adiga inta sheeg waa asluub yani asluub wanaag markaa hadii la dhaqanka Soomaaliga waa wanaaga ay leedahay ummada Soomaaliyeed wanaagsi marka uu badan yahay intii wanaag la yiraahdo hal loo kala qaadi karo dhaqanku wax ka mid ah sida ummadu u nooshahay soo jireenkeeda u yareen jirtay tusaale adigu gabadha tan soo qaadan dhaqanka gabarnimadu marka loo yimaado gabadhu marka ay gashaanta tahay ay soo baxdo dhaqanka Soomaaligu wuxuu ahaa inay ragga bayd ka yarato ka cararto haddii gabadhu marka inta badan aanay cararin dhaqan jikaar baa imaanayo oo gabadhii ay ka soo socoto marti meesha ay dhin sababtoo ah waxay ku qurux badan tahay gabadhu waxay laga maarmi inay guriga ka joogto haddaanay hawl u bixinin haddaanay wax kale u bixinin looguna yimaado guriga ayadoo xishoonaysa waa intaasoo la ilaaliyo bulshadu meel kasta oo ay leedahay ay ilaalisay dhaqanka waxa ka mid ah marka afka afku in marka la sheego macnihiisa waxaa ka horreysa in la barto qiimihiisa qiimaha marka afku uu leeyahay waxaa weeye waa laf dhabarta bulshada ay leedahay afafkuna waxay ka mid yihiin dunida waxyaalaha la isku gumaysto oo ma garanaysaa inaga hadda oo ku naalno geeska afrika yaa waxaan moodaa afkayga in boqolkiiba wax ka badan sodon in aan isticmaalno ama luqad carabi ah ama aan isticmaalno inta badan biingliisha la dhexgeliya sababta inuu keenaysa waxa waaye annaga waa noola keena afkani waa nolo abuuray waxaa nolola dhigay inay qurux badan tahay masalan goobta ganacsiga markaad tegayso inuu qofku markuu meel furto uu ku qorto luqad laakiin ma jirto waddan ingiriisi ah oo dhahaya boor kasteeto oo luqada ingiriisi ku qoran tahay faa'iidaasu leeyahy waayo markuu qofku ku doonaya yacni waa wax la baray la abuuray in leerashadii marka sidaa ay leedahay dhaqanku marka muhiimadda u leeyahay waxaa weeye in la ilaaliyo waa jiritaankaaga haddii dhaqankaagu uu liidasho keeno waxaa liidasho ku dhacaysaa ee jiritaankaagii sharafkaagii karaamadaadii waa abtirkaagii oo adiga dhaawac soo gaaray waxaa lagu ilaalin karaa marka in sara loo qaado afki
in dhaqanka la ilaaliyo anagu dhaqankayagu ceeb mid lama ahan oo muslimaan haddaan muslim nahay dhaqan naga fiican maya soomaalinimadu dhaqankeeda marka waa muslimkii oo qowmiyadda soomaaliga wixi ay lahayd ceeb mala marka waa gartay maadaama aad tihiin dhalinyaro yaryar oo hal abuur leh haddana hidihii iyo dhaqankii daba socda weli ee ilaalinaya maxaa isugu dayi weydeen inaad is aruursataan dadkan aad ku wacyigelidaan in ereyada ingiriiska ay ganacsatada meelaha ku qoranayaan ama boorarka lagu dhejiyo gudaha soomaaliya inaad ka wacyigelisaan meesha ingiriis looga qoranayo in soomaali lagu qoro wamahadsantahay safiya horta wadanku wuxuu leeyahay dowlad iska tabariraato waxaa jirto akademiyo akademiyadaasi qaranka waxay usaysaa inay tayeyso cilmiga wadanka afkiisa uu ka kow yahay suwaantiisana ay ku jirto shaqada ayada marka waxaa ku shaqeeya dowladda waa xafiisa ay ugu furan tahay in ay ka shaqeyso marka ayadayda annaga markii aan hadlayno oo aan gudbinayno mesajkayagu waxa ay tahay in muhiim noola arka ayada laga rabo inay qaato haddii marka la waayo wax jamaca in la sameeyo waxaa igaga filan in mas-uuliyadda aniga goonidiisa aan sheego taasina aan u gudbiyo marka wadankeena la joogan in laysu yimaado oo laga hadlo waxyaala ummad ay leedahay xoogaha way ka dhiblan tahay arrimaha kale laakiin waxaad moodaa inay ka fududahay in aan marino dhankii warbaahinta aan usoo marino aan usoo gudbino dadku ay daawadaan barahayaga aan kusoo gudbino aan kaga hadalno meelaha waxbarashada aan ka tilmaano annagana aan muujino marka aan hadlayno in inta aan karno sababtoo anigu waxaan ku dhashay deegaan markii aan dhalinahay ingiriisi gudkamiis ku qornaa ereyana ay ku jireen marka kuwa aan la korin waa jiraan laakiin inta aan raadin kara haddana in aan ka saaro oo aan isticmaalo waan isku dayaa intaas ah dhalinyarta kaleeta ah laguradan waxaa rajaynaya inkastoo qof kasteeta aana mas-uuliyad ka noqon karin ayagaan intaas inay ilaaliyaan way muhiimadooda sugaaleyda waa mahadsan tahay abwaan faarax markaan haddii aynu gudagalno tixaha ay gabooyin gabayada aad tirisay gabaygii ama tixdii kugu saameynta badneed isla markaana marxalad taagan aad ku cabirtay ma inoo soo qaban kartaa su-aalu horta waxa weeye waxay ka hadashaa marxalad taagan waa saxafada oo kale qofka saxafigu ah bulshadu wuxuu u qaabilsan yahay inuu xogta maalinkaa taalo u keeno qofka hal abuurka suugaaneed lehna marxalad isaga gubtay ee uu bulshada ka dhex arkay soo gudbinteeda ayuu wuxuu ka doortaa inuu fariin ku sameeyo way badan tahay fariimaheega suugaanteeduna waa wada jecelahay laakiin inta haddeertaan aan isleeyahay waa ina quseysaa haddii aan usoo gudagalo arrimaha aniga ah ka gabi oo kaleeto way badan yihiin inaad kala doorataan dowladnimadaan ka gabiyaa barashadaan ka gabiyaa ahmiyadda haweenkaan ka gabiyaa ilaalintoodaan ka gabiyaa waxaan ka gabiyaa wadaniyadda waxaan ka gabiyaa mataqaanaa wax kasta oo aan isleeyahay ummadda idaga toosiyo waa muhiim haddii marka aan hadda aad anigu isiisaana kaan doonan qaadanay haddaad idinku aad miska dooranaysaan waa sida ayada ah maanaa idin dooran mise idinkaad dooranaysaan kan dowladnimada ka hadlaya inoo soo qaldan dowladnimadu waa horta waa wax iska siyaasi ah gabay baa jiro la yidhaahdo danguud oo aan tiri 2017 gabayga danguud waxaa ku halqabsanayay nin saaxiibkii ah dhalinyaraa sugaaleyda kuwooda hadda aadka u barxala ka mid ah oo banaanka yaallo sidoo kale qadiyadda soomaalinimaduna inta aan ku tuhmayo aan isleeyahay waa qof ay ku weyn tahay asaga ayaan ku halqabsanayay nabiy cali khaliif baa lahdaa gabayga danguud marka waxaan kula hadlahayaa dowladda haddii dhaliil ay jirto inaan gudbiyo marxalad markaasi taagnayd ayuu ka hadlahayay wuxuu tilmaamahayaa waxa ay muhiim u tahay dowladnimada asaga markaan ku halqabsanaya waxaan leeyahay marka aan wada jirno waxaynu nahay dadka aan halnimo aan u hadalnaa dowladnimada inta aanan arkayn si aan nagu arkayno ayaan u hadalnaa ila soco oo adiga dadaalkaagi aan kugu ogaa waa ifarxad gelinaya kaadi horta ha dhigin haddii ay dowladdu ay leecdo ama wixii aan ka rabnay aanu ka weyno annagu ma nihin kuraastii dadkii rabay waxaan nahay dadkii rabay dowladnimo buuxdo in la gaaro marka macnaha aan u hadlayno annagu xilna kuma doono dhaqaalana kuma doono kaayagu waa inuusan isbedelin ninka xildoonka ah maalinku xil waayo waa taqaana saxafadda ku jirta wuxuu sameeyay ninka lacagdoonka ah waa interest wuxuu doonaya